dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay saaka xilli hore ciidamo ka qaaday dhanka iyo magaalada Muqdisho kuwaas oo loogu talagalay in la geeyo magaalada Baydhabo sida ay warbaahinta Xuraansi u sheegeen ila wareedyo ku sugan caasimadda. warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidankaas oo ka tirsan commandoska gorgor loo qaaday dhinaca iyo magaalada Baydhabo halkaas oo ay dowladdu sheegtay in ay xoog saarayso culayska ku aadan sidii ay uga hortagi lahayd isku dayada kala duwan ee ka socda dhanka iyo deegaanada ka baxsan magaalada Baydhabo. dhammaan taliyaasha ciidamada qaybooda kala duwan ayaa magaaladaasi ku sugan iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya tali sirdoon cusub ay u magacaaday dhanka iyo gobolka Baay si gaar ah magaalada Baydhabo. ciidanka Itoobiya ee raba inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan isla markaana abaabulo kooxo hubeysan oo mucaaradi kara dhanka iyo isbedelka ka dhacay magaalada Baydhabo toddobaadkii hore bartamihiisa ayaa waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo xiriyaha ay ku leeyihiin. dowladda federaalka Soomaaliya oo ogaatay xogtaasi isla markaana ka duuleysa warar ka soo baxay dhanka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkii laga itaalka roonaaday ee Koonfur Galbeed siyaasad ahaan loo wiiqay ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha dowladda federaalka in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo laga hortagayo isku day walba oo arintaas la xiriira. Itoobiya oo lagu yaqaano laba wajiileen ayaa markan waxay doonaysaa in siyaasad ahaan ay eegto xaaladda isbedeleed ee Koonfur Galbeed iyadoo sidoo kale doonaysa inay kiciso bulshada halkaasi ku sugan. laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Itoobiyaanka qudhiisa looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. ila kala duwan ayaa dhanka kale waxaan ka soo xiganay in saacadii u dambeeyay dhaceen kulamo gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada sida taliyaasha ciidanka xoogga, asluubta, booliiska, militariga nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee loo dhiibay amni ahaan in ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. kulankaas waxaa lagu jaangooyay si amniga loo adkeeyo in ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliiska amniga magaalada loo daayo wixii qabqabasho iyo ka hortagid falal amniga lidiga ku aan loo daayo ciidanka nabad sugidda isla markaana ay xiraan ciidamada booliiska ilaa ay heer maxkamadeed ee ku simaan. halka ciidanka militariga ee commandoska iyo ciidamada kale ee deegaanka u dhashay loo qorsheeyay in ay degaan duleedka magaalada Baydhabo iyadoona dhanka kale saldhigyo waaweyn ciidamadu ay ku sii xoojinayaan dhanka iyo deegaanada loo arko inay joogi karaan ciidamada magaalada isaga baxay ee lafta gareen ilaalada gaarka u ahaa ama xubnaha xidid wadaagga ahaayeen. saraakiil ila kala duwan ayaa waxay tilmaameen in ciidamada cusub ee laga qaaday Muqdisho saacadii u dambeeyeen ay ilaalinayeen ciidan ka tirsan kuwa koofi gaduuda ee madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo wasaaraha sida gaarka u ilaaliya inay ka dhigan tahay in ciidamadaasi la geenayo dhanka iyo magaalada Baydhabo iyadoo ujeedku uu yahay in la sugo amniga guud ee dhanka iyo magaaladaasi. ila wareedyo kala duwan ayaa waxay dhanka kale tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu faray saraakiisha ciidamada in ay gacan adag ku dhigaan shakhsiyaadka hubeysan ee hubka la soo gala gudaha magaalada Baydhabo. sidoo kale maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa goobta joogta iyadoona la filayo in maxkamad la soo saaro cid walba oo arrimahaasi ku dhaqaaqda ama in ay jibiso dhammaan awaamirta kala duwan ee arrimahaasi la xiriira. wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka labaduba waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. ujeedku waa in la xoojiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dhanka iyo dowladda federaalku ay tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrimahaasi si meesha looga saaro wax walba oo keeni kara in xaaladdu ay ka sii darto. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxay ka shaqeynaysay abaabul xooggan u gelinaysay qaabka ay uga hortagi lahayd isku dayada kala duwan ee ka socda dhanka iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si amniga guud isbedelka ku yimaaday maamulka looga dhaliyo hanaan cusub oo ah in laga shaqeeyo xoojinta dhanka nabadgelyada sida ay sheegeen ilahaasi.
mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dhankooda tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrimahaasi la xiriira iyadoona saraakiishii mas-uuliyiintu ay tilmaameen in ay xoojinayaan sidii dhammaan loo gaari lahaa hadafka siyaasadeed ee ku aadan arrimaha hadda socda ee dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. ila waradidan ayaa dhanka kale waxay inoo sheegeen in ciidanka Itoobiya ay markaan dareemayaan culeyskii ugu xooganaa abid oo ugu imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. waxay dowladdu wadaa dadaalo iyo qorshe waaweyn oo ay ku doonayso sidii ay ugu saari lahayd arrimaha guud ee la xiriira sidii diiradda ay u saari lahayd in ciidanka Itoobiya laga saaro gabi ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga hortago isku day walba oo arrimahaasi la xiriira. wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraansi ku daawo waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku xirnaanta janalkayga. fadlan haddii uu kugu cusub yahay subscribe saar oo riixi gamalaka rukumo wixii aragti ah waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose commentiga ama faalada. waad ku mahadsan tahay.